ganacsade jaamac oo maarseed ayaa deeq lacag oo dhan $200,000 ku wareejiyey xarunta agoomaha ee cismaan binu cafaan ee magaalada ceer gaabo, taasi oo ganacsaduhu soo wakiishay wareejinteeda ganacsade ibraahin calanle, isla markaasina ugu tala galay inay agoomuhu ku ciidaan munaasabaddii deeqdan lacagta lagu wareejinayay oo ka dhacday xarunta agoomaha ee magaalada ceer gaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka sanaag maayirka degmada ceer gaabo maamulka xarunta agoomaha culimaawdiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha hay-adda samafalka geeska afrika ee gobolka sanaag cabdulaahi maxamed axmed. waxaan isugu nimi xaflad aynu kula wareegayno deeq lacageed oo dhan $200,000 oo inagu wareejinaya ganacsada ibraahin maxamuud maxamed calanle. deeqdaas oo ka timi ganacsadaha oomar ee reer hargeysa. deeqda lacageed oo loogu talagalay agoonta boordhanka ceer gaabo, runtii waa u mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadkooda ha ku daro. noo qorshaysan inaan samayno dhismayaal inaynu kororsanno, maadaama uu dhismayaasha ay cidhiidh nagu yihiin. waxaan u baahnaa inaynu samayno dayactir ballaadhan oo lagu sameeyo boordhanka, oo gaar ahaan masaajidka iyo dayrka dibadda. waxaanu doonaynaa in agoonta laga taageero dhanka waxbarashada dadka muxsiniinta ay wanaagsan ee soo bixiyey lacagtaas ugu deeqay agoomaha ceer gaabo. runtii waa arrintii aynugu baaqaynay oo ay ka soo jawaabeen si deg degana uga soo jawaabeen. ilaahay subxaanahu watacaala si deg dega iyagana wanaagooda iyo khayrkooda ha ugu yacni jawaabo. calaa waxaan leenahay dadka wax bixiyey ee agoonta ku taageeray, waxaan leenahay dembigooda allaha dhaaf oo dembigii waalidkooda allaha dhaaf. ay ka soo saareen wax weyn allaha ugu bedelo ta dhammaanin, ha loo kordhiyo oo lacagta maxaan kurda ha loo soo siyaadiyo. marka ay farxaanna waa farxaya ilaahay way noo badinayaa. shaqaalaha iyo maxay ahaytay ciidamada ayuunu $1 bishii u jaray waxba kuma aha, oo qof walba ku qancaya agoon uu siinaya $1 bishii, qof hadal ka keenaya ma jirto. waxyaabo kale oo ayaaba loo jaraa. arrintaa waxaan doonayaa masalaha marka la joogo baan madaxda sharafta la ka codsanayaa arrintaa in xoogga la saaro, dadkana lagu booriyo message dadka loo diray weeye. ayuunu $1 bishii u jaray waxba kuma aha, oo qof walba ku qancaya agoon uu siinaya $1 bishii, qof hadal ka keenaya ma jirto. waxyaabo kale oo ayaaba loo jaraa. arrintaa waxaan doonayaa masalaha marka la joogo baan madaxda sharafta la ka codsanayaa arrintaa in xoogga la saaro, dadkana lagu booriyo message dadka loo diray weeye. ganacsade ibraahin calanle oo deeqdan lacagta loo soo wakiishay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. anigoo soo wakiishay jaamac oomar seed oo i soo wakiishay inaan agoonta ceer gaabo ku wareejiyo $2,000 insha allah wareejin doona. horta waxaan leeyahay jaamac oomar waa nin ka qayb gala horumarka bulshadiisa haw badnaada galbeedkaba. waxaan leenahay horta jaamac oomar bariga usoo bado, intii hore galbeedkaad u badnayd waa adigaa bilaabanaya noo buuxiyo adna allah kuu badiyo. waana horena waad waday iminkana waxaan leenahay sii siyaad ka shaqsi ahaan aanla haddaanay anu mar walba diyaar baan u ahay inaan wax la qabto. maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi falay ayaa iyaguna dadkii deeqdani soo bixiyey halkaasi uga duceeyey. intan iminka inoo soo jawaabtay ayna soo gaarsiisay lacagta uu ka mid yahay oomar jaamac oomar inaga muxsinka iyo anaga magacaygaa sheegina iyo intii kale laynoo sheegay inay ku dhacday akoonka agoonta $500 iyo xoogaa. intaba waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dembigoodana ku dhaaf. waxaan rajaynaynaa maalin barakaysan weeye, aakhir ramadaan weeye, 30-kii ramadaan weeye. waxaan rajaynaynaa wiigan gudihiisa in intaa la sheegayba lasoo daboolo. ilayna dadka muxsiniinta ah ee ka soo qayb galay caawiyey agoomaha jaamac oomar oo runtii labada mas-uulba ama labada ganacsataba ay caan ku yihiin horumarka iyo diinta saruqaadkeedaba, saddexaadna uu yahay ninkan imanka magaciisa qariyey ee yidhiyaan lay sheegin cumaan jooga iyo dhammaan intii gacan ka siisay iyo inta caawisa iyo inta gacanta ku haysaba dhammaantoodba waxaan leynay jazaakum allahu khayran jazaa. aniguna maanta waxaan kaga qayb gelayaa $100 oo hordhaca insha allah kuwa dadbana waan ka qayb geli doonaa biidnillaahi baari. ugu dambayntiina ganacsada calanle ayaa deeqdii lacagta ahayd ee uu soo wakiishay bixinteeda ganacsada oomar ku wareejiyey maamulka xarunta agoomaha ee magaalada ceer gaabo, sidoo kalena dadka jecelta kulaynta agoomahani waxay ugu hagaajin karaan lambarada shaashada ka muuqda. cabdiraxmaan axmed ilsar, magaalada ceer gaabo.